maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa markii ugu horeysay dhageysatay kiiska dacwada loo haysta mulkiilaha ASTAAN cable tv oo muddo 8 cishaa ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada hargeysa fadhigii maanta dacwada dhageysiga mulkiilaha ASTAAN cable ayaa waxa ka soo qayb galay goob joogna ka ahaa mas'uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka xildhibaano iyo ururada saxaafadda iyo ururada xuquuqda insaanka dacwada ay xeer ilaalinta ku soo wagtay mulkiilaha ASTAAN cable ayaa kala ah laba qodob inuu faafiyo sir qaran ku leeyahay iyo inuu mihnadii warbaahinta si qaldan u adeegsaday hase yeeshee garyaqaanada difaacayay mulkiilaha ASTAAN cable ayaa iyagu ka difaacay eedeymahan kuna tilmaamay inay yihiin kuwo jaban islamarkaana dalbaday in cadeymo ku filan la horkeeno maxkamadda xaakinka maxkamadda ayaa isagu markii uu dhageystay labada dhinac sheegay in maxkamaddu ay qaraar ka soo saari doonto dacwada loo haysto mulkiilaha ASTAAN cable waxaana cabdimanaan yuusuf oo ah mulkiilaha ASTAAN cable dib loogu celiyay xabsiga uu hore ugu xidhnaa intii ay dacwadani socotay waxaa aad loo adkeeyey ammaanka maxkamadda 17-kii bishii julaay ayaa ahayd markii ciidamada booliiska somaliland ay xabsiga u taxaabeen mulkiilaha ASTAAN cable oo safar shaqo ku yimid magaalada hargeysa ururada saxaafadda xuquuqda insaanka iyo xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu cambaareeyay xariga lagula kacay mulkiilaha ASTAAN cable waxaana ay ka dalbadeen xukuumadda somaliland inay dib ugu soo celiso xorriyadiisa isfaxaalo war xasan saab tv hargeysa